تلي هراء هي دنا بسو جدا يسردون كقرن كصوماليا فهد ياسين حاجي داهر سيدو خلنا صو نقضي للتليها أمني مدحوينة فرماجو أيا ورقد قرالة وككوبن لحبك وحو وصو الدري رئيس الوزارة صوماليا حمزة عبد البر استقو ورقد داسكو شيغي إن يتهي فرين أو كل هلا يو رئيس الوزارة وحو شيغي إن فهد ياسين أي ورقد دانين وصو قراء كوكلفتو لبس صوات أو كلاعة واتنكو بادي إن رئيس الوزراء هو يقف هاي حلقة سداسي درتنا يتعلقان سياسي إن ملاحظة الأدرو ورقد فرن تنلباد أيو كوشي غيين يتحي أقوان شخصي إن أنا أقول هين رئيس الوزراء فادي أسين وحو قرال كيسو كوب اللاباي تاني يقول كاد حلقة قباتي حانت مقالة كوتا لكمو مدهان مسوق ماسوق وحاسا كام موقتا إن هذا وحباكا قبان مسوق ماسوق قيسا هذا أردن مشاحية تنهوري وات اللاب آد أمان أوهليسو أمدا إلهي ناد أجر أوهليسو وليبا waxaa dad xogogaa leh ii sheegeen in diiday saami qaybsi maalinlaah oo kaaga imaanaya dakhliga rakaatada ah ee isbaara madaxeedka ee laga qaado jaadleyda wuliba atri xoolo xaraana ubadkayga iyo qoyskayga siin maayo sifada labaad ee in aad musuqmaasuq waxba ka qaban tabariyadaada bay sheegaysa waxa samujisay sidaad u karayso xoolaha xaraanta ah ee laga sameeyo maanduuriyaha qaadka ee ebu nastur فهد ياسين وحا او شاقين رئيس الوزارة او تصالة كسين دونو افر ودو او تاريخ دا سوم مري اساق او شاقين مدى شناد اي تهي تلا او سين ايو رئيس الوزارة برالك فهد ياسين او ادو ديرا وحا او يريقيا ديگا قارن اي غاريجيس او غروادين كاياه مدحوينو وحا او جعل يانو كسعودو جدكي او شاقي انو قوشكو غاريو او كتلا غالي مركي لغوص او دورتي wuxuu u baahnaa inuu dhiso xukuumad hirgelisa ajendayaasha oo ka bilaabaysa magacaabista ra'iisul wasaaraha oo soo dhiso xukuumadda oo madaxweynuhu uu balan qaaday xilligii ololihiisa doorashada ama khubaro iyo awood siyaasadeed u siinaysa talada dalka waxa uu sheegay in xilliga ra'iisul wasaaraha la magacaabayo uu yahay nin nugul daacad u ah madaxweynaha tala walbana uu la noqonayo maalinta uu dhaafo baarlamaanka uu helo codka kalsoonida ilaa 3 bilood waxa ka qaadatay inuu xilka kala wareejiyo سدح ذا بلود أي حكتنا وحا شقا النقضة إنو حفيز كبرتو حرير كبقودها إياد دبادة كلا فهمو لبادة إسلامر كانو وحان بادن سوهلو دبادها وحو كوسو أركا دولادة سدح نوع كلاه كوا كو يرادو محاد فرير نوغة سدام مدحوينهاغا كوا كو يرادو وحان ديارو نها إنان أديغا سيقارا كولا شقا إنو أو مدحوينهادا واقف آن لفهمي كرين مركا ديار موتا إنان ميزانياد حرير عالمي إيا قرشا كو ديارينو أو آن وضا شقينو وحجرك وسد حادوا دولدا أنا فهم سنين حالة الصومالية أو وحجنت أنا كله هين كواس أمر ده سيديان سودوين صومالي ذن وادد ونعكسن محن الدين كلا شقينا أو أن وذا قفسنا يجي رهذان وحو شقين ذلك يصوم مرين رئيس الوزراء البطن كواس أو حلية كلا دون سو شقية كوا قار يو شقينه بحن يجا أو تبشوين ووين لقى قبو هاك كوا قارنا إيجيديك كدجين يجا أو دعدو أمدحوني صاد ورتي أو أن خيامين qoraal kiisa wuxuu kala ku daray qayb uu ciwaan uga dhigay khasaaraha noo qaybi waa marka aad damacdo wiiri in aad tartan la gasho madaxweynahaaga oo aad iska dhaadhiciso oo sharac umada in aad ka fiicantahay madaxweynuhu ku soo magacaabay dawladana wixii ka qaldamay aad adiga qayb ka ahayn waa marka damacu ku indhatiro ee aad ku dhameysato in aad la safato wareeg labaad ama saddexaad ee tartanka qof mucaaradana idinku ahaa adiga iyo madaxweynahaada aad dilaafada la raadiso jidkan dhowr jeer baa la tijaabiyay lagamana waan toobo laguna guuleysto waa halkii xirsi magan ka yiri tala xumo u tag oo tala xumo ka tag waa tubtaydii xamse maxaa xal waa marka koobaad dadka oo dhan waxaad ugu duwan tahay adigu nasiib kuma aadan imaanin oo magacaabistaada google lagama soo helin sidoo kale tala saaxibku yaqaano iyo ololo beeleed kuma aadan noqon ra'iisul wasaare waxa tahay xubin xisbiga madaxweynaha ka tirsan aqoon muddo dheerna uu ku lahaa adigu waxaad soo sabirtay muddexileedkii hore tabasho ayaadna ku dhameysatay shan sano oo mucaaradnimaahna waa la safatay hogaamiyahaaga intaas adiga u xasuusto taladayda oo kooban waa sidan sidaad u muuqato inaad sanadka dhammaaday u dhaqmaysay ku sii wad waana sifooyin aan kor ku soo xusay ee aan kugu ammaanay labo rag damac kama dhammaadee hadday ku soo xulato howl dhahaysa ama madaxweyne noqotaa waa iga talo awood aadan u soo dhididin ha isku dhadhaminin orod oo kifaax oo dadnimadaada soo tijaabi qoroga lagu dhiibay inta ku hartay ee risaasa inta uu culiso ninkii iska lahaa weliba si qurxoon adigoo u sii dhaqay si tartiiba iridda uga siibo markaa kadib tolka talada iyo tayadaada intaad isku darsato damacaada u soo harjad
haddaas isku daydo kursi madaxweyne baan si dhumaasho ku dhafaya hortaaba la heli waayay taas saddex shisheeyaha u soo raacin madaxweynahaaga marnaba libin kuma gaareysid waxaadna ku dambeyn doontaa adiga oo bir ismooda inaad sidii buufinkii kaliga u dilacdo ama intee wax foolxun kugu sameeyaan baad hayeen hoggaansanaado u noqon kolkaas bay ficiladaada oo dhan wada foolxumeynayaan mudane ra'iisul wasaare xusuusnow dad badan waxay madaxweynahaada ula dirirsan yihiin darta maalinta aad isqabataan isaga way la jirsanayaan sidaas darteed meeshaada ku qalalso kuna qabowso deeqsinimada xadka dhaafsan iska yaree oo jagada ra'iisul wasaaraha uu keysi mid jirta oo joogta adigoon madaxa ku dhufanin madaxweynahaaga qormadaas dheer ayuu u soo diray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre Fahad Yasiin Haaji Daahir taliyihii hore ee hay'adda nabadsugidda Soomaaliya taliyihii hore ee hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yasiin Haaji Daahir sidoo kale soo noqday la taliyaha amniga ee madaxweyne Farmaajo ayaa warqad qoraal ah oo ka kooban 6 bog waxa uu soo diray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre isaga oo warqadaas ku sheegay inay tahay fariin uu kula hadlayo ra'iisul wasaaraha waxa uu sheegay in Fahad Yasiin ay warqadan inuu soo qoro ay ku kalifto laba sababood oo kala ah waatan koobaadi in ra'iisul wasaaruhu uu yahay qof haya xil qaran sidaas darteedna ay tahay dhaqan siyaasadeed in madaxda loo diro warqad furan tan labaad ayuu ku sheegay inay tahay aqoon shakhsi ah inaannu u lahayn ra'iisul wasaaraha Fahad Yasiin wuxuu qoraalkiisa ku bilaabay tan iyo kolkaad xilka qabatay xanta magaalada ku taala kama mid ahan musuqmaasuq waxaase ka muuqata in aadan waxba ka qaban musuqmaasuqa geesahaada oo dhan mushaaxaya tan hore waa talaab aad ammaan uga helayso ummadda ilaahayna aad ajir uga helayso waliba waxaa dad xog ogaalahay ii sheegeen inaad diiday saami qaybsi maalinla ah oo kaaga imaanaya dakhliga rakaatada ah ee isbaara madaxeedka ee laga qaado jaadleyda waliba aad tiri xoolo xaaraana ubadkayga iyo qoyskayga siin maayo sifada labaad ee ah inaadan musuqmaasuqa waxba ka qaban tabaryaridaada bay sheegaysaa waxaa sa muujisay sidaad u karhayso xoolaha xaaraanta ah ee laga sameeyo maanduuriyaha qaadka ee Ebu Nastur Fahad Yasiin waxa uu sheegay in ra'iisul wasaaraha uu tusaale ka siin doono afar waddo oo taariikhda soo maray isaga oo sheegay in midda shanaad ay tahay talo uu siinayo ra'iisul wasaaraha qoraalka Fahad Yasiin oo aad u dheeraa waxa uu yiri geediga qaran ee gaarigiisa uu garwadeenka ka yahay madaxweynuhu wuxuu jecel yahay inuu ku socdo jidkii uu sheegay inuu guusha ku gaarayo ee uu ku tala galay markii lagu soo doortay wuxuu u baahnaa inuu dhiso xukuumad hirgelisa ajendayaasha oo ka bilaabaysa magacaabista ra'iisul wasaaraha oo soo dhiso xukuumadda uu madaxweynuhu uu ballan qaaday xilligii ololihiisa doorashada ama khubaro iyo awood siyaasadeed u siinaysa talada dalka waxa uu sheegay in xilliga ra'iisul wasaaraha la magacaabayo uu yahay nin nugul daacad u ah madaxweynaha tala walbana ula noqonayo maalinta uu dhaafo baarlamaanka uu helo codka kalsoonida ilaa saddex bilood waxaa ka qaadatay inuu xilka kala wareejiyo saddexda bilood ee xigtana waxaa shaqo u noqda inuu xafiiska barto xiriirka gudaha iyo dibadda kala fahmo labada isla markaana uu xan badan soo helo dibadaha wuxuu ku soo arkaa dowlado saddex nooc kala ah kuwa ku yiraahdo maxaad fariin nooga sidaa madaxweynahaaga kuwa ku yiraahdo waxaan diyaar u nahay inaan adiga si gaar ah kuula shaqeyno oo madaxweynahaada waa qof aan la fahmi karin marka diyaar ma u tahay inaan miisaaniyad xiriir caalami ah iyo qorshe ku diyaarino oo aan wada shaqeyno waxaa jira kuwa saddexaad oo ah dowlado aanan fahamsanayn xaaladda Soomaaliya oo wax ajenda ah aanan ka lahayn kuwaas uma dhaafsidaan soo dhaweyn Soomaalidana waa dad wanaagsan maxaan idin kala shaqeynaa oo aan wada qabsanaa ayay yiraahdaan waxa uu sheegay in dalka ay soo mareen ra'iisul wasaarayaal badan kuwaas oo xilliyo kala duwan soo shaqeeya kuwa qaar ayuu sheegay inay baxeen iyaga oo tabashooyin waaweyn laga qabo halka kuwa qaarna ay geediga ka degeen iyaga oo daacad u ah madaxweynihii soo doortay oo aan khiyaamin qoraalkiisa wuxuu kala ku daray qayb uu ciwaan uga dhigay khasaaraha noo qaybi waa marka aad damacdo u yiri inaad tartan la gasho madaxweynahaaga oo aad iska dhaadhiciso u sharac ummada inaad ka fiican tahay madaxweynihii ku soo magacaabay dowladdana wixii ka khaldamay aad adiga qayb ka ahayn waa marka damacu ku indhatiro ee aad ku dhameysato inaad la safato wareeg labaad ama saddexaad ee tartanka qof mucaaradana idinku ahaa adiga iyo madaxweynahaada aad dilaafada la raadiso jidkan dhowr jeer baa la tijaabiyey lagamana waantoobo lagumana guuleysto waa halkii xirsi magan ka yiri tala xumo u tag oo tala xumo ka tag waa tubtaydii xamse maxaa xal u ah marka koobaad dadka oo dhan waxaad ugu duwan tahay adigu nasiib kuma aadan imaanin oo magacaabistaada google lagama soo helin sidoo kale tala saaxiibku yaqaano iyo ololo beeleed kuma aadan noqon ra'iisul wasaare waxaa tahay xubin xisbiga madaxweynaha ka tirsan aqoon muddo dheerna uu ku lahaa
adigu waxa soo sabirtay mudaxiladkii hore tabasho ayaadna ku dhameysatay shan sano oo mucaaradnimahan waa la safatay hoggaamiyahaaga intaas adiga oo xasuusto taladeeda oo kooban waa sidan sidaad u muuqato inaad sanadka dhammaaday u dhaqmaysay ku sii wad waana sifooyin aan kor ku soo xusay ee aan kugu ammaanay labo rag damac kama dhammaadee hadday ku soo xulato howl dhahaysa ama madaxweyne noqotaa waa iga talo awood aadan u soo dhiidin ha isku dhadhaminin orod oo kifaax oo dadnimadaada soo tijaabi qoroga lagu dhiibay inta ku hartay ee risaasa inta uu culiso ninkii iska lahaa weliba si qurxoon adigoo u sii dhaqay si tartiiba iridda uga siibo markaa kadib tolka talada iyo tayadaada intaad isku darsato damacaada u soo harjad haddaase isku daydo kursi madaxweyne baan si dhuumashaa ku dhafayaa hortaabaa la heli waaya taas saddex shisheeyaha u soo raacin madaxweynahaaga marnaba libin kuma gaaraysid waxaadna ku dambayn doontaa adiga oo bir ismooda inaad sidii buufinkii kaliga u dilaacdo ama intay wax foolxun kugu sameeyaan baad hayin hoggaansanaado u noqon kolkaas bay ficiladaada oo dhan wada fool xumaynayaan mudan ra'iisul wasaare xusuusnow dad badan waxay madaxweynahaada ula dirirsan yihiin darta maalinta aad isqabataanna isaga bay la jirsanayaan sidaas darteed meeshaada ku qalalso kuna qabowso deeqsinimada xadka dhaafsan iska yaree oo jagada ra'iisul wasaaraha u wakaysii mid jirta oo joogta adigoon madaxa ku dhufanin madaxweynahaaga qormadaas dheer ayuu u soo diray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre Fahad Yaasiin Xaaji Daahir taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda Soomaaliya.